at Covington oo ugu ku yeelay Kent waxa maanta soo gudbay oo nigu isugu taa soo gudbay marxuum Cabdiqaad Maxamed Xasan oo si aad loo yaqaan magaalada Seattle Washington indhuhu way ilmeynayaan qalbiguna murugoonaya laakiin dad badan oo magaalada Seattle ku dhaqan rag iyo dumar leh ayaa u soo bambaxay iyagoo waliba si aad u yaqaanay kula yaqaan oo ah shakhsi aad u wanaagsan wuxuu ka mid ahaa ragii magaalada lagu yimid wuxuu ahaa ganacsadii ugu horeysay ee magaalada maanta ayuu wiil gurigiisa maad ilaahay waxaan kaga baryaynaa in jaladii fudud uu ka waraabiyo eheladii qaraabadeenu ku siiyo sabir iyo iimaan إنا لله وإنا إليه راجعون منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى إلهي سبحانه وتعالى وحليا تلك أسان ونكا والرقيب كملا إيانا من ذكو علينا إنا إيانا نقص وصارينا عندي وأهل كاوية ماشي أودن بيس ماشي نيالا شمبلوت واحد المجرة إلا سجاشن جير أنت وده حايس أنت أنا نوعه هاي إن بدن بانكيني إن بدن أيان كيني دع كستا عمري كستا ماشان بامرك إنه ولا دم بينيس and برادر عبد القادر وحاكم رخاتي كعين ويهي أهل خير وحي سوين الجنازة قف كي أقوان لها أنا وقرانا يا مساجد كوي السيارة كوية للفرقان هدي اعتقد وهذا كيسا يسوى كرسي ويالو كرسي كوفا ديا خورتي سنة كتاب كمصحف كي وفرية هاي مركة تاسم هاي مركة اعتقدت هاي انو اهل خيرها ما شاء الله مركة وحان روا ان شاء الله تعالى انا شا احمد تسود وهي كدي من الضفر ربضان هاي انجليش ما جوغا برا الحمد لله مركة اسمارت برا الحمد لله كل كورا تسود وين انا كدي من شا احمد وما تنصو خطينا دونا ان شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم إنا لله وإنا إليه راجعون لله ما أعطى وله ما أخذ وكل شيء عنده بأجل مسمى. No brothers and sisters that Allah subhanahu wa ta'ala is the one that gives. And Allah subhanahu wa ta'ala gives what he wants. And Allah subhanahu wa ta'ala will take whatever he gives whenever he wants. Whether you like it or not. Weeping and having emotions is normal. But questioning Allah subhanahu wa ta'ala and his wisdom and asking why this and why that is not allowed for us. I arrived in Seattle in 2018. One of the first masjid that I used to attend was Masjid al-Furqan. And I remember this brother sitting down on his chair, as the Sheikh just said, opening the kitab, always worrying about the masjid and who's gonna close it, because at the night we used to play ping pong. And he is the one who used to make sure where is the double, who has the double of the keys, who is gonna close it. He's the one who used to make adhan. So do not be surprised. On the way he died, I heard that he was fasting and he was about to make wudu. Allahu alam, this is what I heard. But as the saying goes, man asha ala shay mata alayh. Whoever lives on something will die on it. It's not a secret, it's not a special status for people, is whatever you do on your daily lives, this is how you're gonna depart. وَمَنْ مَاتَ عَلَى شَيْءٍ بُعِثَ عَلَيْهِ. And whoever die on a state, whether good or bad, Allah will resurrect you on that state. So brothers and sisters, one of the biggest lessons you take from this event is that you do not separate from your brother or your sister having something bad in your heart about them. Because wallahi, you don't know. It can be me talking to you right now, going to and then car crash accident. It can happen to anyone. Last Saturday, it happened to one of the most guarded person on earth. And you know what happened? All the Secret Service, a young man, 20 years old, he just walked in.
And then he shot, but Allah subhanahu wa ta'ala did not allow him to die. It can happen to you at any time. A young girl who is not Muslim is in the food court, and you heard it in Linwood. She was 13 years old. That's it. The two people were having a fight, she caught the bullet. These are the times that we live in. So we don't have time to be mad about one another. Because wallahi, I don't know if I'm gonna see you tomorrow. I don't know that. I don't have that guarantee. So if you have something against your brother, whether it's for a status in this dunya, which wallahi, the day of judgment you will regret. There was no, this status of dunya is not worth you battling with your brother or being mad about your sister or speaking ill about people. So brothers and sisters, remember that the first thing that Allah subhanahu wa ta'ala, when you go down, the first thing that will matter is everything that you were doing before. And the most important thing is salah, and I see a lot of youngsters in the community, in the gathering. Brothers, salah, salah, salah. Salah is the key. You can bring whatever you want. But the Prophet sallallahu alayhi wa sallam said that the first thing that you will be asked on the day of judgment is a salah. How is your salah? Where were you at Fajr this morning? Did you pray Fajr? Did you pray Dhuhr? Are you gonna pray Asr? Are you gonna combine everything at night? So brothers, I don't wanna make it long, it's hot. And another thing I wanna remind you that I just you know, noticed. You know, subhanAllah, how a lot of people were under the shades? A lot of people were under the shades because it was hot. Well, guess when you get in there, there's nothing that's gonna save you. It's a metal box. Go see at the back, you're gonna see the metal gold box. You're gonna be in there. If today I trap you in your car and it's 90 degree, 95 degree, you're gonna be like, brother, I need water. Brother, I need something. But everything that you do in terms of good deeds will help you in there. No parents will help you. No brother will help you. No community member will help you. Whether you have a checking or saving that has all the money that you want, when you go in there, it's all about action. Today is about action, but we're not going through the hisab, the accounting. But for our brothers today, our brother, his action stopped. Today he gets the accountant. Today he gets the salary. So a lot of us, alhamdulillah, will be walking from this. And our brother will hear us. He will hear our steps. So brothers, it is time to change. It is time to change. He, alhamdulillah, had a full life. He had a full life. A couple of weeks ago, right? I watched a baby that was like 4 weeks. It was not even formed. We buried it over there. I can walk through these graves and tell you some of the brothers. One of the brothers that just passed away recently. The youngsters that got shot. Another guy that got shot. So we always come here, and what do you take out of the here? That's the question. So we ask Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ikhwani inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Inta asa inu gufiran runti ilahi ba inu ya inna leh. ilahi ba inu haqi su'u naqunayn. deen inta aaminsanahay qolbaki inaga taga waynu ku samraynaa waa lagu samrayaa ruuxii inaga taga baa ilaahay baa lahaa amaan waha amaanadana cid ilaahay ba qaadatay taasu taas weeyaan amaanada goorta la qaadanayo laysu sheegi mahayo saa darteed in loo diyaar garoobo ayay weeyaan sidaas weey sidaas loogu talagalay waxa loo qiriyay waa in loo diyaar garoobo had iyo jeer diyaar u ahaato inay aadan noloshana ka argagixin una diyaar garoobo inaad socoto hadii lagu sheegi lahaa hadda bari baad dhimanaysaa ama bisha dambe dhimanaysaa sanadka dambe masaajidada lagu xaroon nolosha oo dhan baa istaagi lahayd adduunka in la camilo oo la nooleeyo ayaa loogu talagalay xikmadda ku jirtaa u sii adigana waxaan la qariyay inuu ku anfaco oo u diyaar garowda weeyaan waxaan aad marar badan idiin sheegay in xamaad ibnu salam la oran jiray oo dadkii muxadisiinta ka mid ahaa baa waxaa lagu yihi cabdiraxmaan mahdi baa wuxuu leeyahay low qiya lixamaad ibn mahdi annaka satamuutu bacda asbuuc
hadii lagu dhilaa ninka xamaad ibn salama ilaahay asbuuc kadib baad dhiman lahayd wax aliyaala wuxuu ka bedeli lahaa ma jira noloshiisa oo buuxa abdulqadirna saaso kale yaanu rajaynayna ikhwani ruuxi ugu horeeyay soomaali meesha ku xabaalay xasan muuse amaanta qabrigiisa waa lay tusay khayr laasiyo bishii february 22kii 2022 ayaanu halka ku tukanay waxa weeye sheekh ibraahim baa tukiyay hadalku yuu ka mid ahaa حسن موسى وحاتبي دونا صلاة دي صباحنا حسن موسى وحاتبي دونا سونكي خميستي يا سنينتا حسن موسى وحاتبي دونا صدقة ليسي ني والله وحاك كتابي دونا شيك فأنا قرأ هذا ويقول شيء رأي هذا هو صوت قابين دونا لكن دتك مصيبة وكل عضي قرح وما كل هذا مركز صادر تيد وإن لقي بصنو حانونك إلهي بكيس إخواني روح ولو وحاك كتابي دونا مثلا ماشي كبحضو إساسي ويدي هذا hadda is sii waydii waxa ku tabi doono marka aad ka tagto meesha aad joogto hadda waxa way runtii dadku waxa ugu khayr badan ruuxa uu khidmeeyay dadka ilaahay baa u qaatay nin waba iska ma helna dadku khidmeeyso inaad ma garanayso diinta ilaahay u khidmeeyo ruux waba iska ma helo ruux ilaahay doortay baa helaa saadarteed bi ilaahay wuxuu ku duldajiyay ajir aad iyo aad weyn oo macnihiisu yahay ajirkaasu ahabbul ibaadi ila allah yanfa'u oo anfa'u bin nas dadka ilaahay subxaanahu wa ta'aala ugu jecel yahay waxa kamida dadka qodo u nacsi badan waxa weeyaan ruuxu markuu ilaahay doorto uu khidmadiisa ku darana si fiican buu adduunka uga tagaya nin baa waxaa laga sheegay waxaan rabaa inaan khamiis go'o jumcana lay xabaaro waasaan raba buu kii kale sidaad rabto sida ilaahay rabay noqonaysaa laakiin xadiis ku soo aruuray arrintaa ma jirta taas ogaada waxa weeyaan maalmahan wanaagsan inay siro fiican tahay in baa la isku geystay لكن waxa si rafi ana adigu khamiis sooman oo ayaamu maxay ahayde maalmihii wanaagsanaa oo bishii muharram nabigu amaanay in soonkeedu wax walba ka fadli badan markii ramadaanka laga reebay tahay oo ayaamu beed foto kugu soo haysay jumcadii oo ashuradii soo soontay hadii ilaahay ku qaatay adduunya ruux walowba kaga samir abdulqadir tigid baa u go'naa berita saadan berita inuu dhoofo berito oo afrika aad tigid ruux walba oo dhintay ruux walba oo dhintay adduunka wuxun buu damacsanaa ogaada ruux iska brogaraam la'aanaha ma jiraan wuxun buu damacsanaa saa darteed waxaad damacsan tahay weligaa ma buuxsamayso ogaada waxaad ruux walba damacsan tahay ma buuxsamayse tii ilaahay baa meesha taallaaye ta ilaahay hadiya jeer midita ku qabso adduunkana laga tegi maayo diinteen waa diinta isu dhigan weeyaan adduunkana laga tegi maayo sida kaniisad oo kale meel lagu xaroon maayo ta ilaahayna inaad adduunku inaad saraysa keligeed baa la diidayaa ku cibro qaata markaas ruux walooba inay taasay goor laysi soo jira ma ogo ruuxii maanta cabdiqaadir waynu dhignay walaalkeen halkaas laakiin ilaahay miyuu naga xigaa nayn ilaahay kala xignaa ilmaan yare shalay meesha lagu dilay qabrigiisa halka muuqdo ee 14 jirka ahaa inagii ilaahay maynu kala xignaa war ruux walooba waqtigaagu aasaasi haddii adiga lagaa tago faras baad haysataa af ingiriiska waxaad haysataa gunno waqti la yiraahdaa lagu siiya gunno waqti la yiraahdaa gunnadaad ka faa'iideyso intaad ilaahay ku mahadsa haddii asaga lagaa dhigi lahaa oo haddana lagu soo celin lahaa I believe in ruux walba nolosha is bedeli lahaa aakhira intii la geeyay war soo arko haddii la soo celin lahaa ruux walba noloshiisa dhan way is bedeli lahayd marka mar haddii aad aragto walaalkaa oo sii socda ku cibro qaado oo in adiga lagu qaatay ka soo qaad oo adiga lagu daayay ka soo qaado war waqti baad haystaa waqtigaas ka lumin intaad haysataan weeyaan intaas waa inta kale insha allahu tacaala abdulqaadir hadii ku baahan yahay dadkii saaxiibadii ahaa dadkii ehelkiisa caruurtii haaskii walaaladii kulligii wixii soo dhan wuu baay sida loo sheegay hadda ayuu wax siisma ugu baahan yahay halaga halaga habeennimo ruux masaajid tagayo abdulqaadir ma inagu jiro hadda halkan waxa weeye intiis laakiin wuxuu isugu go'ay mar hadduu go'ay wixiisii waxa inuu si saxo weeyaan ta kale halays cafiyo abdulqaadir muddo dheer oo aad u dheer buu businessman ahaa waad ogtihiin ilaa new york buu ka soo bilaabay waxa weeyaan ruux hadduu shaqo ku jirana shaqo ijtimaaciya shaqo bulshadu leh hadduu ku jirana inay aynan dad macaamila dhex mari karayn maba dhici karto say dooni aata marka insha allahu tacala ha laysa saamaxo asagana ha la saamaxo idinkuna isa saamaxa ilaaha idinkiisa hadday dayn jirto waxa dayn hadday jirto ilaaha idinkiisa waana la sheegay waxaan waa public way waa shaacile ruux waad cafin kartaa waadna sheegan kartaa ilaaha idankiisa marka waxa weeye insha allahu tacaala intaasaan ku dardaarmayaa ducadii ilaaha idankiisa culimadaan u reebayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala reerkana waanu iman doonaa insha allahu tacaala sheekh abdulqaadiro masaajidka mas-uulka masaajidkii faaruq masjid faaruq wuxuu leeyahay tacsida guriga dadku waa ku celiliya.